kulankan oo ah mid bishiiba laba jeer ay isugu yimaadaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo sidweeyaasha iyo mas'uuliyiinta laamaha dawladda gobolkani isla markaana hadba iska ku xogwareysto xaaladaha u dambeeyay gobolkani ayaa maanta waxa shirgudoominayay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka mudane Abokar Shida Cali waxaana kulankan diirada lagu saaray sidii loo gurman lahaa dadka ku dhaqan gobolka Saraar ee saameynta ballaaran ku yeesheen abaarta ka jirta deegaamada gobolkani Saraar iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Abokar Shida Cali iyo sidweeyaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Saraar Abdullahi Maxamed Warsame ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabihii kala duwanaa ee laga hadlay kulankaasi caalamiin ugu horeen Ilaahay ba mahadle runtii waxaynu soo gabagabowey shirki maanta maalinlaha aynu ku qabanayna xafiiska gobolka ee inagu hoggaaminayay barisa ku xigeenka gobolku arrimo badan bayn kulley kaga hadlay halkaas oo waxaad intaa inoo soo dulmari doono barisa ku xigeenka laakiin waxaan runtii muhiimiyad aan aad u yara taaban lahaa anigu aan hordhac ka dhigan lahaa waxa jirta abaar baahsan oo ka jirta gobolka oo runtii u baahan in wax laga qabto iyadoo Ilaahay mahadii aduu goobo aan badnayn aduu goobo aan badnayn xoogaa shuxshuux imikaad muddiin roob ka bilaabmay haddana alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax walba Ilaahay baa lagu maadnaqaayo Ilaahay baa karajeynaya Ilaahay inuu faraj ino soo furo inaga soo qabajiyo laakiin waxay u baahan tahay in dadkaas loo gurmado haddii ay tahay baad iyo biyaba oo runtii xoolihii markaan soo dhexmarnay amaanu aragnay runtii xooluhu aad iyo aad bay u jilicsan yihiin dadkii watiina way tabcaan ninba meel buu guurayo ninkii Saraar deganaa wuxuu soo guuray cayno aan waxba ka garanaynin dabeetana xoolihiin wuxuu kala baxay waayey kii xaggan joogayna xaggaas uu guuray aad iyo aad baan idiin salaamayaa halkan waxaa ka dhacay shirkii sidweeyaasha gobolka Saraar oo ka soo goobjoogsna waa atrayaha qaybta maayirka degmada Caynaba arintan waxaa laga hadlay xaaladii gobolka laga hadlay horta markaa gobolku waa nabadgelyo nabadgelyo kadib waxaa jirta xaalad abaareed oo baahsan baa jirta meelo aan burbureen roob baa ka daadaay oo barkadaha salaasalaan geliyay waa lagu isagana Ilaahay mahadii baa lagu gaaray waa lagu qabowsaday waxaan leeyahay xukuumaddu gobolka Saraar dadka iyo duuyadaba waxaa soo afood saaray nafaqo darro xooluhu waxay cunaan ma hayaan dadkuna dee wuxuu cuni jiray waa xoolaha mar hadii xooluhu waxay cunaan waayaan dadka reer miyiga ahay dadkuna wuxuu cuna ma haysto Ilaahay mahadii dee waxaan leenahay xukuumadu waxay haaban karto gobolka waa in lala soo gaaro qodobka kale waxaa jira inuu dad barakacyaasha aan ahayn xoolo dhaqatana aan ahayn reer miyina aan ahayn dadkaas oo ahaa dadkii dhuxusha beriga hore laga joojiyey oo duurkii sidii iyo tuuloonkii sidii isaga nool oo dhirtiina dee waati laga joojiyey dhirtiina maanta way baxday iyagana maanta baahi ayay u dhimanayaan xukuumaddana waxaa ka codsanaynaa in dadka shaqo abuur loo sameeyo kormeerna loo soo diro si nolol hubiyo dadkaas inay jirayaan jirin qodob kale halka aan leeyahay waxa weeyaan dadka gobolka Saraar sidweeyaasha gobolka oo dhan waxa u taageersanahay aan soo dhaweynaa gobol ahaan lixda qodob ee xukuumaddu ay ka gaadhay arrimihii siyaasadda ee ku saleysan sharciga taana waan u taageersanahay waan soo dhaweynaa waxaanu adkeynaa oo gobolka Saraar ugu baaqaynaa meel kasta joogo in nabadgelyada la adkeeyo xukuumaddana lala shaqeeyo wixii ka soo baxana insha allah barkariin waa inla soo socodsiinaa annagoo fulinaynaa amarkii wasiirka arrimaha gudaha jabhada Soomaaliland Jaamac Boodcade warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba.